adigoo madaxweynaha baa tidhi waxaan sameeyey waddadii oodweyne waa la soo dhigay waxaasoo dhan way dubeen mudane madaxweyne iyadoo aanan qofnaana ka qarsoonayn islaanta adhiga la joogta way ogtay maanta waayo maanta waxaa jirta tiknoolajiyada casriya qofna wax ka qarsooni ma jiro mid jaahila iyo mid waxbarta iyo mid wax garanay mid aan garanay toona waxaan mudane madaxweyne kuu sheegayaa sharciga haddaad adigoo madaxweyne jeebadaha ku qaadato lugahaa lagu qaadan doona oo aanan cidna kaa baryahay taas talabaadan kuu sheegayaa waxa weeyaan adiga ina kaahid waa la ydin yaqaanaa taariikhdiinu waa qoranta mid 49-kii ahaato mid iminka madaxtooyada lagaga hadla ahaato way qorantahay reerkan garxaajis lagu yidhaahno wuu tashadaysanadka maanta haddaad marba waxu soo xambaari jirteen oo meel biyo laga dari jiray biyuu way joogsameen